وزيرك وزارة معدن تي تمرت سوماليلاند حسين عبد دعالي أي حفيز كيس كولا كولا قاتي قار كميدا شركتها بحيادة قلايد كي مغالوينك هر قيسا إيا لاس عانود ورباهي تا شركة سلوما أو قلايم بلسة قدومي ياشا شركة بضان أو وزيرك شركة لقلاي أي ديبتا وغسو بحي شركة سي كواسي أو شيغي إن شركة سيدو ودا وزيركو أي ديدين عيدمدا بوليسكا اي وسارتا ايانا ان اي مسؤوليات تاني افافكو هرا اي وسارتا كوهالان وديداي وعان اي مسؤوليات تاني ورباهيتا كوهالان ميلان وسارتا كفوغين ودومي اياشا شركة دهان اللير كي شركة وزيركا ماان تلقل اي بلساسيدا وزيركو شركة او دي ديداي وعاي كعبان ايان وحاي وشيغين ورباهيتا انيقو احماريها قويا شركة ده اللير كي قافين الالكتريك باور waxaan halka ka cadeynayaa cabashada shirkadihii leerka oo dhan oo garabkayga taagan taasoo ah wasiirka tamarta iyo macdanta waxaan u aragnaa inuu wado iska horkeen qas iyo qalaase iyo amni darro uu ka dhaxabuurayo shirkadaha dhexdooda sababtoo ah annagoo intayadii kale dawladda taagan shirkadii Sunpower ayuu kula shirayaa gudaha waanu ka soo baxnay annagu shirka waxna quseeyna ma aha waxaanu ka codsaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda dalka arinta wasiirku wado inay si degdeg ah wax uga qabato anigoo ah Muuse Cali Ciige ahna maareeyaha shirkadda Telecom Electric Company waxaanu shirkan jiraayd u qabanay go'aamo ka soo baxay wasaaradda tamarta kuwaas oo u daneynaya shirkad kamid shirkadaha shirkadihii kale oo dhana suuqa ka saaray doonayana inuu shirkadda u xiro oo monopoly geliyo korontadii sida darteed aanu ayaan uga soo baxnay shirkii loo qabtay haddana gudaha waxa uu kula jira shirkadii kale ee maxay ahayd in shirkada Sunpower ee maxay ahayd loo xireeyay magaalada anaguna waxaanu diidanay in monopoly la galiyo korontada waxaanu wadaa inuu shirkad kaliya u xiro korontada oo dhan intayada kalena suuqa ka saaro magacay waa Maxamed Xuseen Maxamed shirkada National Electric Company waxaan aaminsanahay in aan magaalada cid loo xiri karin inuu leerku xor noqon karo in dastuurka iyo sharciga Soomaaliland ay ku qoran tahay in ganacsigu xor yahay in aanin loo xiri karin wasiirka waxaan leeyahay ka xisho in aad cid gaara la shaqeyso oo aad kooto ugu xidho leerka iyo qiimihiisa iyo eeryadiisa iyo siduu u shaqeynayo oo aanad abuurin wax amni darro ah aywa maxamed axmed jaamac waxaan ka socdaa waxaan ahay maareeyaha shirkada gurmad electrics solar company ee magaalada laascanood dabcan shirkan maanta wuxuu daarnaa iskoorimaad uu keenay wasiirka tamarta iyo macdanta Soomaaliland runtii wuxuu keenay iskoorimaad uu keeno shirkadaha kale inuu isku diro runtii hal shirkad Sunpower waa fuduumaan mayno waan ku cambaareynaa waan ka soo horjeednaa muddooyinkii u dambeeyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxaad ula hoganayay cabash oo la xiriirta shidaal baarista iyo waliba shirkadahan leerka ilaa haddana wasiirku cabashooyinkaasi isbarkaneed inuu ka hadlo uu diiday Battery Koosaal Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.